مسؤولين ka tirsan xisbiga oo ciidaya waxa ay maanta tageen xarunta guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisbiyada qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Xisbiga oo ciidaya waxa uu yahay xisbiga ugu horreeyay ee iska xaadiriya xaruntaasi. Waxaa halkaasi ku soo dhaweeyey xubnihii ka socday xisbiga oo ciid guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta qaranka Mudane Saciid Maxamed Cilmi. Xubnahan ka socday xisbiga u cidaya waxay yihiin xogeyaha guud ee xisbigaasi, xogeyaha dhinaca warfaafinta iyo xogeyaha abaabulka ee xisbigaasi. waxaana halkaasi ka hadlay xogeyaashaas oo ka waramay arrimaha ay u socdeen. Maantay bishu tahay 17-kii bishii 9-aad 2022, waxaanu guddiga diiwaangelinta u soo gudbinay xeerfoodiin 2012-13 wixii waajib nagaga ahaa guddiga diiwaangelintu marka la soo gaadho waqtiga dib u cusboonaysiinta shahaadooyinka ururada xisbiyada ayaanu wixii dokumenti naga khusayay baanu soo gudbinay intuu daaran yahay kulanka iyaguna. Waa intaa waa uga mahadnaqaynaa inaanu maanta kulankaa aanu isugu nimi aanu kaga hadlayno arrintaa ku saabsan soo gudbinta wixii waajib nagaga ahaa. Aad baan ugaga mahadnaqaynaa sida fiican inoo soo dhaweeyeen. waxaanu ka soo jawaabnay warqad 30-kii bisha guddida diiwaangelintu ay noo soo qortay, warqadaasoo tilmaamaysay sida xeerfoodhin qodobkiisa 20-aad farqadiisa 2-aad ay dhigayso xarfihiisa ba ta ja xa inaanu usoo gudbino. Tusaale ahaan, dokumentiyadii ay ka mid ahayd hoggaanka xisbiga, xubnaha golaha dhexe, xarunta guud ee xisbiga ayaanu maanta guddoomiyaha min 300 aanu ku wareejinay aanu u dhiibnay. Waana waajib uu xeerku tilmaamayo. Marka arrintaas baan maanta guddiga diiwaangelinta u nimid. Taa macnaheedu maaha in xisbiga wicid uu ka tanaasulay arrintii doorashada 10 November. Arrintaas waa sharci, madaxweynuhuna ma jabin karo, cid kaloo jabiri kartaana ma jirto. Doorashadu 10 November waa in xilligeedii ay ku dhacdaa. Oo dalkana waxaan u sheegayaa Soomaaliland, doorashada keliya maanta ka dhacaysa waxa weeye waa doorashada madaxweynaha. Madaxweynaha soo baxa ayuu baana qabanaya doorashada ururada iyo axsaabta qaranka. Laakiin tan waa procedure-kii wixii u cudnaa waxa lagu yaqaanaa sharciga Soomaaliland inaanay jabin. Waa sharci, sharcigaana faraya inaan dokumentiyada u gudbino guddida diiwaangelinta. Horena waa nagu soo gudbinay, iminkana way naga soo codsaneen oo waanu soo gudbinay mar labaad. Aad iyo aad baa u mahadsantiin intaasu baan idinla wadaagin. Sideedana hay-adahan qaranku haddii inay wada shaqeyn leeyihiin oo ay wada shaqeyn yeeshaan xeerar baa tilmaamaya. Nin walbaana wixii kaga gudboon ee xeerku farayo inuu fuliyo ayaa waajibna ah dalkuna hor ugu sii soconaya. Anagu marka horena ku diidan lugta maanaan qaban, weligayna maanaan deedifayn oo maanaan odhan ma jirto guddidaayeen maxaan ku dhahdaa diiwaangelintu ururana maana diidfin. Waqtigu waxa weeye 10-kii sanaba mar in la qabto oo xisbiyada ay tartamaan dee xeer bay noo sheegay, horena waanu sheegay 5-kii sanana mar in doorashada madaxtooyada la qabtay in xeer bay noo sheegay, dastuurkiina sheegay marna waa anagu xeerarka qaranka maanaan kamaanaan hor iman kanaana hor iman mayno. Sidaa awgeed baanu ugu nimid dee nin walbaana inuu xeerka waxaa shuruucda inoo taalay waxaynu ku heshiinidi inuu ilaaliyo ayuun baanu leenahay, idinkuna ilaaliya insha allahna. Dee waa idinka anagu intii naga kiin gudboonadiintana bay ahayd anuu kulli horaba dhaaf komishigan waxagaasan marka dambe insha allah khayr bay noqon doontaa. Waan idin ducaynaynaa. Guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta ururada ee Soomaaliland Mudane Saciid Maxamed Cilmi oo isagu halkaasi ku soo dhaweeyey madaxdaasi ka socotay xisbiga wicid ayaa uga mahadnaqay sida ay usoo ajiibeen awaamiirtii iyo arrimihii markaasi xaggooda looga baahnaa. Waxaana uu sheegay in waqtigu uu ka dhici lahaa haddii aanay xilligan iman. Waxa uu dhinaca kale usoo jeediyey labada xisbi ee kulmiyeeya wadani inay iyagana waqtiga ilaaliyaan oo ay soo gudbiyaan dokumentiska looga baahan yahay isla markaana ay iska soo diiwaangeliyaan guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisbiyada qaranka. Xisbiga wicid ayaa xisbiga ugu horreeyey ee isagu yimaada xaruntan isla markaana soo gudbiya faylashiisa iyo waxyaabaha looga baahan yahay. Dhammaan saraakiisha sarsare ee xisbiga wicid oo uu hogaaminayo xogeyaha guud ee xisbiga wicid Mudane Ibraahim, dhammaantiin si qalbi furan
baridiisa dhaweyn wa xisbigi ugu horeeyay ee aqbalay aqbalad ma aha ee keenay dokumentkii looga baahnaa ee gudiga ururadu ay uga baahnaayeen waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waad ku ammaan tihiin waana kaalin lagu yaqaanay xisbiga uu cid wuxuu ahaa dimuqraadiyaddan aynu maanta ka hadlaynay iyo multi-party systemka waa xisbigii bilaabay haddaan xisbiga u cid mudane faysal cali aanu ku dhiirin inuu furo arrinta axsaabta waa taariikh halka taalla ugu horeyn waxaa bilaabay oo hoggaan qaaday xisbiga u cid maantana axsaabtii waad aragtaan axsaabtii aanu amarka siineen ii keena waraaqa keena dokumentigiini waxaa ugu soo horreeyay xisbiga u cid waxaan ugu baaqayaa xisbiga kulmiye iyo xisbiga wadani labaduba inay ilaaliyaan waqtiga waqtiga aanu u qabanay waxay ahayd 20-ka bisha inay keenaan xisbiga u cid birimiye buu ku leeyahay iyo abaalmarin in uu ka soo horreeyey 20-kii bisha oo iyagoo diyaar ah oo si qurux badanna u soo qoray ay noo keenaan si weyn baanu idiin soo dhaweynaynaa aasaas baa u tihiin dimuqraadiyadda waxaanuna rajaynaynaa inaad ku noqo iyo qarankaba waxaanuna rajaynaynaa kuwii guulaysta inaad noqotaan duco iyo waxaan isugu raacsiinaynaa iyo ammaan labadaba maxamed cabdiraxmaan arsi sahan tv hargeysa